yo ho ho ning kalomi isaye maura heno sharho mudano ho abdu mudano ho abdul marka hore sala maskahi yo ho ho ning kalomi isaye maura heno sharho mudano ho abdu mudano عبدول مركا هوري سلا ومسول عاقلو أنو مامو سنو مارك واحان كان هيرير كان ميسان كوين ساما واضا هردمان وميدين عبدول السلام عليكم مقاعدك وحاوة يا بكر حاجي سوغو وحان كيم ماذا قاري سالي رادو واقبري سلانتي الروابري مقادين طولك الروابري سلانتك مقادين هذا ما سنتين وحان روا هذاك انا سوقة وانا جمعاي نمبا بري وحود دكتاي سبارة سبارة دي مركا قاريها مرايان لوريها مرايان مركا سبارة سوحوكا قادنا قنير العوكا قاداني gaariga soo maro oo xaq ku shubur lacagta darow ku qaadi sidoo darow ku weeday marka casir la gaaray casir uu tukaday inta casir salaad ku jiray wiil buu dhaaftay wuxuu dhaabal gaarihan i reeb yaa imarna tan lacagta qaatay markuu soo tukaday darowinta way darow waxa dhawaa tukaneysay hadaan lacagta xaaladda maxuu qaadanaysa markaas uu yiraahdaa ilaahay lama dirirsani waxaan la dirirhaya dukaan la dirirhaya waxaan arkayaa maanta samowada dhaxdiisa isdiray mooyee dibka lama jiro isfahan waaga ka dhax jirana waxaan u maleeynaa dhaxda inay ka wuratay marka mid ka wad waxaan iga codsanay inaad midowdiin dantiinaad garatiin 15 sano ismaamul hayna Garissa County mar walba dad waan dhisnaa anagna wayna dhisaana wax bayna siinaa Soomaaha anana waan siinaa laakiin waxa loo baahan yahay reerkan inuu dadka gaaris degan wax la qabsado uu yiraado sidaad ku wax laga qaato inaad dad walaalow af wanaagsan adoo ku hadleyso war isii waan u baahanahay maanta adoo xumaan iyo wanaag xumaan ka sheegayna walaag moogiye dad badan oo ogaadeen garab ay ku yihiin laakiin waxa Soomaalida gaaris ijaar joogto waxa haasta waxa lahay fadhiido waxa ku fadhiid waxa lahay wax aad isku fadhiido moogiye baahi kale kuma haaso runtii kursigan anigaan soo doo liga soo doortay waagbari waa kursi samada loo iska leeyahay adalkii aad imaqla waa kursi samada loo iska leeyahay waa kursi aan u garanayo inuu yahay oodafeed adoo oodafeed ma garasiin kursigan liga soo qaada liga soo daan waa kursi oodafeed waa mid samada loo u dhaxeeyo waa mid laga dooni ogaadeen ogaadeen laga dooni waa mid gaaliya muslim laga doonayo marka dhaxdiinan marka iska kashayna san waan yaabanahay aniga marka waxaan leeyahay maadaama xagan ka imaaday niga umidowa taladna hal meel u riixa ninkaas aan la socono sanata abdulla garab u baahan yahay anaka una la dhashay anaku siyaasada gaarsa maanta noo yahay senatorka waan oga dambeyna gaasa county asaga gacanta u haya marka waxaan iga baahanahay idinka shucaadan daaya hada markii laga kala dareero dad ba gaariga soo qaadana gaaska iimaan wuxuu dhahay anag midnima wadna wuxuu wadana waxa dad la soo diray waag bari marka liga dooranay waxaan ogsoona jeekani wada qisa waaqic oo aniga u dhacday waxaan la joojiyay anako gaareen ilaa 5 sano la istaagnay 5 tii wal lacag la siinay aniga ahayn nin kasta wal lacag la soo dhaayay waxa ka hadalka ka soo muhiimadda loo jeedana waxa ahayd kursiga inuu dhumo lagama waan doono samawal dad dibta ka dhana loo soo dhiibo lacag la soo siilay ila doka qoyska shiri oo la yiraahdo dibta ka dhana doono lama waan doono uma doona laakiin intana u dhaxaysa hooyooyinka odayaasha culumada gabdhaha wanaagsan oo samawada leh ayaa ka tashani in go'aanku ka gaarayo laakiin aadiga ha u horkicin waagbari waan ka tashana waagaas anaka faa'iido laga gaaray ogsoon sama eh war ma waan sidin kursigaas faa'iido laga gaaray ogsoon sidino midna hadii laga tashado sidii waabari oo tashado 2020 hadda oo tashin faa'iideeda halkan ayaa lagu gaari wadashay insha Allah taala 2027 kursiga anaga waan rabnaa abdul
دوغان غفنا برضو عمالين هذا لوكال باشي أما عولان هذا أما عوضا خاذا أما سمو لا هذا مركا ورين ما يو دوغان وقت السينو دوغان لبسنا وشقينا هذا هذا الفرب هذا هو هذا أغنى لكن سيدة دابا وح لما دم يستيري كرسوما بغل كيو بغل سنسمع وحي لبضنا حاجر تانا دحمر أنا غان هكا جيني لكن وحرمنا إلا لو سمرو هل سو سمرو MCS waxaan arkay maal laxda soo leeyahay ninkan wuxuu aha assembly ga wax ka sheegayeen governor nafsi wax ka sheegayeen waran assembly asa ku dhax jiro MCS ka kala wax ka sheegi intuu socdo ma wursan gareey iska dhaafo shaqada ya marka aanu aanan governor waqtiga la siiyo governor waqtiga la siiyo adigana niga shaqeeyo nimal bamurku xagaa waayo waxaan oo governor iska kor fuulay marka aad ma santiin insha Allah taala waxaan rabnaa soo dhaweeyo speaker soo dhaw oo dadaw waxa maqashay waan maqashayn aniga waftiga aan la soconay hadalka keenay ma aha wixii dadana wuxuu soo maqlay oo dadka baahidooda inta kale hadda siyaasada ku saabsanay waa la maqlay ayga waa lagu tilaabaa doon insha Allah soo ilaahay inaa leeyo laakiin waxaan ka codsanayaa maanta ay tahay maalin jimca ah samowada la ogsoonahay inuu duco ku dhiroobay duco ku nool yahay aniga waxaan go'aansaday bal maanta inaan shirka intaan soo dhaweeyno walaalaheena labada wiil ee Nuruddin iyo Abdul oo xilka ogaanta hayaan maanta waxaan rabaa in loo duceeyo aaway odaygeeni meesha fasal tooxii tilawna la shee tan islaam soo imaaday la noqon haqa ilaahay noo waafaji wiilasha sida ay doonayo salaala waafaji xilka ilaahay ku xiltir ilaahay muraadkood sahal amri ciibaada ilaahay si wayna anfaceena sida aabaad loo anfacay ilaahay adinkiis ku ilaahay ilaahay aftiisa wax kule allah ka dhigo ilaahay roob iyo nabad hala siiyo intani inta la shaba allah cafiyo ilaahay una cafi ilaahay na cadaabin alaabta ilaahay dadkii ku jireen lama socdaan marka waxaa la dhahaa working visit way waa nin shaqadiisa haysto oo shaqadiisa laakiin sameynhayo inuu la kulmo dadweynihi waxaa kale oo noo ziyaday in abaar ba kulul oo qorraxda ay kulushahay oo roobki daahay ilaahna hadda noo bilaabay roobki saad ogtihiin ba daraad markaan joognay sangaailu ka bilaawday horitaankii iyo deemaadi way soo socotaa alxamdulillaah booqashadan abaarta iyo tolka la soo ziyaartay inaan la siyaasadeen arrintan oo ziyaarada ah oo imaatinka haddaad u fasirato siyaasa shaqadiisa ba siyaasa asaga tu ku jira raftida siyaasa ba hadda meeshan waxa laga dhawaajiyay oo la dhahay samowadal deputy governor ma maqli karno markaad magaca soo qaadaan aniga dhigtaan qaadi aniga idinku horeeyay wax noqdo deputy governor waxa igu xigay labadii taamo dambeysay Cabdi Dhaqane ma sii badnina waxna sii difaacay ma jiro xafiiska halka noqday laba wiil oo samowadalna waa noqonay haddan marka magaca anaga waa nalaga badan yahay wax kasta ood sheegtaan waa iska dhageysanaa inta badan waa nalaga badan yahay intii anagana magac hayso iyo intii anaga aan sheegi karno intii idin sheegi kartiina badan marka horta taas waa iska ximaar ziyaaradan idinku imaadna waa idin soo salaanay si waji fiican iyo walaaltinimana waa la kulanay baahi badan oo xagga countigana waa la sheegtay baahi badan oo xagga countiga ama sangaailu ha noqoto ama ijaara ha noqoto ama meeshan aan joognaba baahidana waa service delivery waxaa laga hadlay caafimaadka daawalaan baa laga hadlay waxaa laga hadlay biyo la'aan iyo meelo qaar warama qabnaba ay dhaheen oo nolo ma qodin jid xumaba anagaa soo aragnay ooba roobki intuu ku dhacay lagti weyneed soomari waayne aniga naftay gaarigaaba nalaga doomi gaaray waad ogtihiin oo muxuu ay sliip badan baa jirtay arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay devolution wuu imaaday lacagta dowladda kenyana waa imaani haysaa ee managaani hayso nin waxaan ahay oo county wuxuu ku sugan yahay meeshuu ka bilaabay lacagtiisa maalintii soo galnay iyo maanta aan joogno wixii soo galay countiga aniga waan ogahay qof loo sheegi miyi waxaan leeyahay dadka maamulka hayo countiga dadka u adeegaan waana xisaabtan yaallo ilaah hortiisa iyo adduunkan dadkii jooga way kula xisaabtamayaan dadka dad caaqiliin waay waa muslim dadka dad oo muxuu ahaayey wax laga qarin karana ma aha statementkii dowladda ay wax ku soo dirtana gazetka lagu soo qoraa dadka akhriska garanayana way garanayaan inta countiga soo gashay waa la garani sanadkan financial yaga marka waxaan leeyahay meeshan dowladda dad masalaya ayaa fadhiya waxaa fadhiyaan wasiiraha waxaa fadhiyaan chief officer ayagana waa i dhageysan doonaa waana ay arki doonaan ilaan moogta isgaarsiinta badatay
انت عنو قطع انا كيسي موبايل بايلة تاقي انه نكا ساسا دوبتا وحقرسو من مالي انا وحان ربا دادوينها ان لو اديقو او اسبطالة داوة لكينو او محايا هيدا جيدش وحلقا قبطو وحبان باللاوني انا وقتي انا قبطاقي وقتي الكلبة هادنا لينك سوغلين وحينا ميشو وطاقين هاي شان يتمن سنانا وانسي مر هاينا وح كينيا اي ليد هاي دينان كولين هاي ماان حولي واي مقاين هين ماركي هاينو سؤال لبادن هاي يالان ميشان سؤال لبادن اولي سورسان هاي يالان تا حقان كاقب هاي تان كاونتي واي تان كالي وحاجرا ازقف او دحماري سين واقيا سموضل تلم قبا ايه لوسكو دها ازقف كاسنا وحا كيني الما ير ير او ازقول كسعودين او هو يدو دا قداد اي كرين ايسي ايا قارس بوت كي دلقو قوري ارنتا آد بان اوغو حماني قوس بان نحي حق بان اولين نحي قارس بان دقين نحي والسكولي هاي قارس ما ملك قارس نوح ماان كرين اي نين كستا او قارس دقين نح ساون با اولاد دقنين انقا انجليس نو نوغا وحماتا اون شيغ هاي نو اوالال نما آنكا هين او انقا فر انتان قاند ان لين هاي داد ان كدو لنا مجرتو داد كان ان كدو لنا اون دل نو اما آن حمينو tabar yarin nooma geeynin cabsina nooma geeynin alla ka cabsii iyo walaalnimo iyo deganaasho iyo jiiraan ficni ayaan u aan ma taqaanay aan ka doorbidnaa inta badan walaalaha waxaan leeyahay in madax baan hay aniga hadalkaygana meelo badan buu gaari tolka markuu isgafo aduun nin joogo wuxuu arkay ninba male wixii had soo baxay arkaysin ba ku dad qalan hata waad aragtay aan u maleeyni marka arimo badan ha jireen oo isgafe isgafki meel buu ku socday dhaqan baan leenahay odayaal baan leenahay culuma baan leenahay meel laga hago jirtaa samowadal meesha laga hagona waa uqaashiisa iyo odayaashiisa iyo dadkii talin jiray waay aniga hadaan siyaasi ahay waxa dhici karta interest ani aan leeyahay iyo madaxtinimadeeda inaan ku ilaashado laakiin haday galaan duqeyda odayaasha haday galaan haajada waxay ka cabirayaan waxa qoyska uu ku dhaqmi lahaa oo tayagal hayo oo hatta loo isticmaalayo maxay ahayd dadka jiilka dambe soo socdo awooyada anaga iyo dadkii na dhalo inta fadhiyaba way taliyaan meeshan aniga waxaan leeyahay arintaa siyaasa yaa la gelinay hadda saad ogtihiin ama maanta ama bari shir baa ka bilaabanaya Nairobi oo ku saabsan arintaas ayade samowadal geed buu leeyahay geedkin xagaa looga yeeri geedka siin waaqna xagaa looga yeeri laakiin wuxuuga madmadooba ku dhax jiraan dadka moogtahay xandaaq xoolahaana xabdaaq waay waxaa madmadow oo siyaasiin dhex ordahayaan ayaa ku jirta interestkaas siyaasi arintan siin waaq iyo samowadal banaanka ka istaago dhaqan ha lagu soo celiyo hadii la rabo infection-keeda inuu sii weynaado uu bararo oo meesha la rabo uu dhaafo waxay noqonaysaa in siyaasi uu soo galo haduu siyaasi soo galo waxa la wadayba labada qoys waa wada dhasheen maxay ahayd way isdhexdagan yihiin oo dhulna kala ma leh dad hadda la leeyahay waxba u dhaxeeya oo boundary ma maaha waa dad walaal ah isgaf baa imaaday xumaan baa imaatay xumaan sokeeye ama zabin baa suulin ama sabeen baa suulin haduu sokeeyo ku xumeeyo saas waay hadii waqti ka soo wareego oo la hilmaamo oo intaas sano ka soo wareegto zabinka suuliye hadii oo macnaha sabeentii hadda socoto iyo waanta la helana saas waay marka waxyaalo badan oo laga doorbidaa jirta waxaan rabaa inaan soo galo arimay Reex Haaji Yusuf Duqi Maxamed Haaji Yusuf ha Allahu naxariisto Allah hun haristo wuxuu dhaafay laba wiil Kenya baan ku noolnaa anag samowadal iyo Soomaali ween waxay og yihiin miiska Kenya lagu qaybinayo Kenya waxay ogtahay labadaas wiil meesha ay soo fadhiisteen war ma tahay misamaha ma tahay misamaha meeshii Kenya ku qaybsani meeshii Kenya wax ku qaybsani ninkii fadhiyo oo adii ku fadhiyo oo adii aad dhashay oo wiilka ah ma wax baad ka sugeysaa mise waxba kama sugeysid hadii miiskaas aad ka maqan tahay wax ku dooni yaa wax ku dooni waxa ila tahay saxanka Kenya ku qaybinaysa anaga waan ka rafarinaa waan joognaa meesha ayade anaga hal shay baan laga rabaa wiilashaas duqaas uu dhalay Allah u naxariisto oo cidan soo maamulay inaan garab u noqono war garab uma nahay mise garab uma ahno soo garab uma nihin intuusa gacantiina rabaa inaan arko garab inaan u nahay wiilashaas waxaan rabaa arinta hoggaanka cidan deputy governor-ka Garissa u horeeyay oona u dheef badnaabaan aniga ki u dheef badnaaba oo dheef lagu arkay way ninkan ku hortaagno hadlay soo saam moogadin soo saam moogadin shanti horeeyso oo wuxuu gaab bashaq la helay soo ma oo waxyaalo badan iska qoyaan iska jiray soo maheen gadaashan wuxuu gaab badan baa ka dambeeyay aniga ma soo arkin deputy governor qoyskan ma soo arkin senator ma soo arkin
هل شيء أنا وقصب عايز أنا عنقفنا نقولنا هل شيء أنا وقصب عايز وحان ربع سومالي وين تأيد جيسن دونتو إنا إيد جيستو أنت أركي نوعي أركته وحان ربع مملكة جاريس أدمينستريشن كيسا إنا عن أفضل سنة مال أو سعة دالة أو دا عدن ماذا عن ضد وحق وقاي بنا أيان قفنا لما أرادين هينا ومر رادين هينا قوس إنا عن قفنا كرديقو أو سمودة الكلي أندرجيو وحان أرادين هيا إنا عن حفيز فديستو سمودة الحفيز كو فديست جاريس وات جارنيسين فلانك جارس أي كود جنت هاي نرجع دجي واسمه هذا هداي بهذا الله كهرين كجرتي وحان ربع معمول كأدمينستريشن كا يستراكتشا كديفولوشن كجارس وكل سنة هاي إن أنا وح كبدلنا أي ربع جبنا أنا ماذا أصلا نلقو فيريو شنتن سنة أو صوص عطو أنا جا هدانا هاي سمو هذا ماذا حد سمو هذا عن كمد أنا هاي قوس كيجا وح يجا عط صدي أول ربع جبنا إنه قوس كا أوستاجو إن أنا دلنا هدان سمو هذا هاي كنت أتنه سومالي وحاي تري ديري نكي ودو أهديفتيس لي مجلس ديري نكي دو نكي كدو أضف سلي أهديفتيس لبرا خدا وحانو باهمنا سنتيو سلي آبها وحكوات جيري آن ربن أنك إنوولا محاسا نول انتو السوكير فريستو دنه واكوانا تنك قادمنا أنا كون أنا هاد إسماعيل أنا نتهين وحان ربنا قفنا يسرت لكن سموه مثل الحديث وهي كجره دريقة كفوالي وهي إلى هنا وقرة وكاسة لكن وحان كوشيغة أول وحالات هي قوري إقيلة إساي قوري كيالك بالعبا بنا آدنا مولا توسيقرو مع عبسيدي إلى هاي نفر أن الله رسوس عدو عد أركي وحان أبحاول ما مشي له يقول وذكر اللي جش قيوم من ما أروح لبكرة فرت فروف ما دخته أنا ما هاي إلته سامو الله هدام سيد مزيوس بحكمتي لي هالمد نقوله ملي لا هذا بدن هالم بشالة واحد بدن على قال لي وحلا قال لي جفنا الله ربي وحيلا جفنا هده والله نوارهم من ما ذا نوافي عنده لكن هاد أنا كا وحنا نقول آمين إنه أقادم وحنا نقول آمين إنه قفنا ما بكسي دولة دي كان يعني ناشنال كابن آمين دي دولة دي كان يعني آمين دي دكتات أقادم كأو ما تحدى أو ما لا بهاي جغلا بهاي إنتو كده شو هسا مودل صوصاش موتين دولة ده أنا آمين دي أقادم وحنا آمين لازم أنا وحالين هاي بشر أقادم أو الله بقرقشة عدة ولا الله إنه تلمجه إله عوله إنه يكنا ولا الله إنه وحنا قعد سنينا جنب الكلمان إنا إنه عابيان ما أنتوا هكالكين لبا جور سدح جور وأنا عابني أنا كمان أمجد إنه واحد لا يستنى تأييو أمجد إنه مهم معه رجع محل ده نين كرب لما ده رك الله ريب على ده هذا نربنا عن دعنو هذا إنه ديلان عن دعنو دارنو عيد عيب مية أنا وحيلة طاي هذا المبادين رح ده كلوشة مهم كم في يعني اللي قال له اسكم مرة عنه أنا عن قفنا ربنا اسكم مرة عن سمدل قفنا أنا ربنا اسكم مرة gaan taaga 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 gaan walaw qatan ya gambira hore runtaa sheegay kii u dambeeyad meesha waa ogtiin waxaan sameeyneen markii saato anaga inaan bedelno arimba samowadal gambirka duu helo ogaadeen u dhaqma shaqal aan ma jireeso wax laba ma jiree xoolaan meel bilaash la iska daasanay anaga uma baahnin ma u maleeynaa ninki samowadal oo meel loo dhiibo uu hagaajiyo garis county intay soo martay saddex nin akila ka ed kilaaga wuxuu bunaay kara wala awre ما كل يونس معلومات واحد عن جميع الرأي كلي يونس أبيه جورياس واحد كل يك كرولة واحد برا مسوري واحد كل تذكر سميوي مركا أنا واحد أبوه نقول آمين واحد ما علينا إنه ما نعرفنا أوجادين إنه نفيريو جنبك كان نور ديبو ونقول آمينه والسلام عليكم ما هذا اللي بعد يديك على السكر وحاول صوبة أمن حن أو جلالة هم أنا يسنا أصل سمو ده عندي هدان سنة تاني ما كده واجين أنا سويني حدي كاس أمه موجو وحا قفنا
وحان ربا إنا مدهستان ونهيو أونا إستعرن مالين دي ماندهم فريسين وصمودة لغا هالي لابد قرار اللي هالي مد نما صمودة لغا هالي نور الدين مركو أركداد تيبو حقودة هالي كتاب غاطم لها دي وحرنتها كداء عدي كايدا سك لكن صمودة نما عرون بطي قيد كيبا إمب كلا عدينا عودة خطة وحاز ما نرولي وحاز يهرد بين اسمو بشيغي هنا اسمو شيغي صمودة لغا وحنا عندونا انتاي مركا إماتون عمد إستان وحالي هاي سموذل ما لك قبا كرسي أنا جين الإنبلن عن كعيلون كعيلونين هذا كوه وونا مروح ما كنا عدي كوه وونا إسا مسود ويننا وانسود ويننا إنبلن بان أقولني إنبلن بان لهين كرسي غورمان جينا هذا ما أنت هاتي لك جبعة جبعة مر بقبي كحرية مرنك وفرما هدي قبي جن ما أنت إنه فرمي وهو ذا إن ما أنت إنه فرنتي هدي عذر كأني وسينا قبنن عذر كأني نج إسكلا هين هدي وسينا قبنن وما أنت وما أنتني عذر كأنا وامح قولي دلها يعني إثنا قولي دلها يعني هري استعنا أم جناعنا هذا غريغينا اسنو ما انتوا ما انتوا غريغينا ديسي لهين سمو ودلو وحا لو شله غليا مسقول با ودنبين قيمه مله مسقول با لغين قيمه مله اوركا كان با ودنبين شرفت وا مسؤوليه يا منمو مسؤوليه منمو يا مامور ما يلين كغا وحا وي dagaalku u dambeeya waa ciwaan qolki deesii la qorayo waa la qorayo ciwaan baa la qoraa hoosta laga xariiqa hadda waa ciwaan darsinkii ugu dambeeyay dagaalkiina ugu dambeeyaa waxa weeyaan waan ku hawoolaynaa waan ku hawoolaynaa waan u tureynay ogaadeen baan u tureynay ogaadeen baan u tureynay ogaadeen haduu noo hanbeen waayay waan ku hawoolaynaa intii aan wax gal ahna abaalkan u galay way gali awlaq baan u galay awliyahan baan u galay abaalka hadii ay garab istaagto maanta ama qabiil ama awlaq ama awliyahan hadii abaalka ma garanayaan laakiin waan u hanbeynay abaal baan u galay abaalkii way gudayaan maanta insha Allah anaga waa hawoonina salaam aleekum awada u gale awlahana laba u gale anag samowada leh maxaa afna qab maxaa nareeb waa sursane mid walaalaha inaan ku eedeyne madaxdaayna ku eedeyne mid wax ay rabto hatta ayda muddo la gaarin waxooga hoos oo laga sheekar ayagu waxa loo horjoogsana malayna siyaasad lama gaarin siyaasad lama gaarin awada ugu sheegaynaa siyaasad ma la gaar owlahan ugu sheegaynaa siyaasad ma la gaar sabab ma hafa qadsa ma arag madaxdiis iyo asaga ma hafa horta la hoos la yaab leedo la yaab هذا هو يعني مرق وعزلنا مر هدي عليك بشقر لقى واحد أنا قبل أقول منه ما أقولك ما عزل أقولك ما لمش أقول له ما لمش يا لمش ما سو وانسوله مش وقاعدين عليه فقاعد عليه ما أنا ما يقعد بعد أقول له هو يعرف قبره وأوصل له بقى لي أقول له هو قبره مرق وقبره هذا هو أقول له ما سويس ما سويس يا هو مرق أنا مجاي وحلي راح حسين بولي آدم بالي راح لف هو سنة وحنا هاي قردن عشان تلبس كه أو كم قاعد يرجعل سموذل تد بدن أو بدن برمان تمشي كاركا آدي هذا بدن أنتي كلا أو دور كوجرت يا كسي بدن وحنا هذا مقلة هاي أما بالأبابول هيا سيدي قفنا عم كهرنو قفنا
waa banaanka noo yaalo banaanka ad samadolo ba kordhiyay baan noqonay ba kordhiyay mar awliyan ba isku kordhinida mar raawda ba isku kordhini anaga baad hadda waxan ku sifowlay ba kordhiyay ba kordhiyay way ugu hadda aw ku kordhiska aw inta ma shafarnaa kuwan isku kordhino sidaana ma ahayn hawshisa ma ahayn eegan aniga uma badhiganin ba markii caawda qo u helay gafnaga oo awliyahan u helay markii saddexaad shaarka aan u siibtay ba inaan aniga leeyahay ilaa wadanka iga male nimankii iga male maneega la han doonaan markii hore iga male waxa kala amaan aan ku leeyahay xogaa senate ninka kuma fadhiisan anagoo ba iska lahayn duq yusuf xaji ba soo bilaabay wiilkiisa soo ahaa ninka kale awow waa soo ahaa meel cid leh maana fadhinno maxaa yeelay labada gambar oo waaweyn mid baan anaga iska sidanay oo wax dhan hadlay aan jirin yuusuf xaaji allah u raxmad sanadu ahaa maxamed yuusuf xaajina sanadu ahaa cabdulle waa sanad hadda tolkii way mahadsan yihiin cawiyaanka iyo cawdaaqa waa noogu rideen sama uma maleeyi uma maleynhayi laftan nin dhadhamiyey inuu ku dhahayo waan ku daayay aasa xaqa waxay ku taagan tahay marna inuu cawdaaq ahaado marna cawliyahan ahaado marna annaga noo wareeji inugu soo wareegto xaqa sidan u ahaa annaga baa kordhiyay way kala booddo waa la kala booboyey intu ahay bas wacda intay u booddo inta dhibid gafnaan ku siini inta waxaan waxbaba ahayn waxaan waxbaba ahayn magacaasaa ka qaata baa kordhiyay aan ka baxno samodal baa kordhiyay aan ka baxno baa kordhiyay aan ka baxno yaanan la isku keen kordhin xaq baan u leenahay umaleya qoys labawa dhalinyaro shaqo la'aan soo ma joogto qoys labawa dhalinyaro shaqo la'aan soo ma joogto dowladda national government waxay keentay wax la dhaho devolution devolutionka waxaa laga wadaa waxaa la rabaa shaqaalaha yaryar iyo shaqo abuurka dhalinyarada maamooyinka ilaa odayaasha in la keeno countiga hoose national government laga soo qaaday countiga loo keenay countiga la rabay inuu waxa dadka siiyo annaga ilaa hadda weli ma dhadhaminin ma tamasa ma aha waxaan u dhadhami wayna waxaa way annaga waxaan la siiyaa kursiyo kaafu ee waxba qabin deputy governor dhuuqsan senator iyo labadaas soo ma aha 15 sano senator iyo deputy governor wax maan ka hel waxaad ka heshay ma jirt dhalinyarada annaga diinahano super senator sisiga ma vijana tumekaa tumeamua kwamba round hii kama sio gavana usiku jema salani na ijara annaga haddii aanu dhalinyarada waxaan go'aansanne haddii ay gavana la soo wadin haddii gavana la soo wadin biriijkaas la soo dhaafin ma tama samaha annaga waxaan ku baahi baxayna waxaa way inaan gavana helno marka dawladda aad gasho gavana noqoto aad ogaani in shaqo jirto in shaqo jirin laakiin had kuwi ku qornaya laga soo tiraya.